salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xarunta hooyada iyo dhallaanka. Waa xarun hoos tagta jaamacadda Muqdisho, isla markaana xaruntan waxa ay samaysaa waxqabad badan oo door waxa ay ka ciyaartaa wacyigelin dhowr ah oo loo sameeyey dadka ama bulshada qeybaha kala duwan ee ku nool gudaha gobolkani Banaadir. Xaruntan waxaa agaasimo ka ah titoreysta Farxiyo Maxamuud Yuusuf, waxaana Farxiyo ay nala wadaagi doontaa hadduu eeb weydmo waxqabadka xaruntan iyo sidoo kale qaabka ay ugu haqatiraan baahiyaha kala duwan ee dadweynuhu ay qabaan noocyadooda kala duwan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa titoreysta Farxiyo, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsar. Sharmaarka, aad ayaa u mahadsan tahay walaal, waa ku dhowahay. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee TV-ga caalamiga ee Kalsan, howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan sida ay warbixinada kooban ugu soo tabiyaan jaamacadda waxqabadkeeda. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Intaas kadib, haddii aan u gudagalo xarunta hooyadii dhallaanka ee jaamacadda Muqdisho, xarunta waxaa la aasaasay 2006-dii. Sida ogtahay, jaamacadda Muqdisho waxaa la aasaasay 1997-dii ayaa la aasaasay. 9 sano kadib ayaa waxaa la dareemay bulshadeena Soomaaliyeed inay iyo jaamacad ahaanba inaan u baahannahay wacyigelin, inaan helno wacyigelin caafimaad dhanka bulshada ha noqoto jaamacaddeena, maadaama ay 5,000 arday, 6,000 arday in ka badan iskugu imaanayaan, shaqaale kala duwan iskugu imaanaya, iyada laftirkeeda waxay u baahatay wacyigelin caafimaad inay hesho. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan aragnay baahi badan inay u qabaan wacyigelin caafimaad, khaasatan hooyada iyo dhallaanka inay baahi badan ay ka jirto. Taas markay duruuftaas markay timid ayaa waxaan ugu dhalatay inaan aasaasno xaruntan hooyada iyo dhallaanka 2006-dii ilaa iyo haatan weli xafiisku furan yahay. Wacyigelintina sidiisa ayuu u wadaa, wacyigelin kala duwan bulshada Soomaaliyeed soo siinayo. Hadafyada xarunta u degsan waxaa ka mid ah in baraarujin caafimaad, sar u qaadida baraarujinta caafimaadka ee la xiriirta dhanka hooyada iyo caruurta, hooyooyinka in laga wacyigeliyo faa'iidooda ay u leedahay naasnuujinta caruurta, in laga wacyigeliyo naasnuujinta barxtiran ee la dhaho 6 bil ee ugu horeysa ilmaha in la naasnuujiyo, faa'iidooyinka ay u leedahay, hooyooyinka inaan iskugu wacno aan ku tababarno. Sidoo kaleeto wax la dhaho nadaafada guud ee qofka iyo hand washing wax la dhaho ama gacmo meerashada, waxaa la arkay in dhaliil badan ay ku jirto gacmo meerashada, taasoo keenaysa infection-ka inuu kusii faafayo dhanka caruurta haddii aan gacmihii si saxa loo meerin. Marka baraarujintaas caafimaad iyadana diirad waxaa ku saarnaa faa'iidada ay leedahay gacmo meerashada, inay caruurta faa'iido u leedahay, familkana ay faa'iido u leedahay, infection-ka ay ka yareynayso, shubanka, maadaama caruurta Soomaalida ay inta badan ilmaha 5 sano waa markay ka yaryihiin, waa marxaladda ay ugu nugul yihiin aan dhihi karnaa koritaankooda, markaas ayuu bilaabanayaa. Marka haddii aan si saxa qofkii markuu saxaradii uu ka meero ilmaha hadduusan gacanta saabuun ku soo meeranin, waxay keenaysaa in infection-ki meeshaas uu kasii faafo, cunugina shuban oo markaas uu dareemo, dadkina aysan ku baraarugsanayn. Marka taas ayaa u muujinaa sida guud ahaan deegaanka nadaafadiisa sida bulshada muhiim ay ugu tahayna wacyigelin waa ka sameynaa. Waxaa kaleeto wacyigelin aan ka sameynaa oo ugu muhiimsan oo mida udubdhexaad u ahayn xarunteena tacadiyada ka dhanka haweenka, inaan bulshada ka wacyigelino. Hadday noqon lahayd ardada iskuulaadka inaan u sheegno secondary-ga maraayo, primary-ga oo kuwa weliba secondary-ga usoo gudbaya, secondary-gana kuwa dugsiga sare dhameynaya oo fasalka ugu dambeeya dhiganaya, ardada jaamacadaha inaan ayagana baraarujin caafimaad kala duwan aan siino oo la xiriirta tacadiyada ka dhanka haweenka, sida loo heli lahaa gender equality wax la dhaho, gabadhii wiilka xaquuqda
xuquuqda waxbarashada, xuquuqda caafimaadka, xuquuqda siyaasadda, in dhammaanba xuquuqda shaqadoon qofku markuu wax soo barto shaqada uu raadsan lahaa inaan gabadhii aan la midabta koorin. Marka gender equality again waa ku tababarnaa, waxaa tacdiida ka dhanka haweenka ugu badan aan ku tababarna dadka waxaa ka mid ah, waxaa loo geystaa dhibaatooyinka loo geysta haweenka gabadha marka yartaa, waxaa ka mid ah gabadhii in gudniin fircooni lagu sameeyo, taasoo bulshadeena dhibaato ba-aan ku heyso, iyadana wacyigelin ballaaran aan ka bixinaa. IDB-yadoo kaleeto ayagana tababaro kala duwanaa siinaa oo wacyigelin ah. Degmooyinkana waa booqanaa, ayagana wacyigelintaas ayaa siinaa oo la xiriirta naasnuujinta, nadaafadda deegaanka, gacmo meerashadii la xiriirta, sidii tacdiyada ka dhanka haweenka loo yareyn lahaa, gudniinka fircooniga looga ciribtiri lahaa bulshadeena Soomaaliyeed. Way hay-adu taay jirto wacyigelinta aad samaysaan, qaabkee dadka aad u gaarsiisaan? Tusaale, dadka barakacayaasho kale ma toos ayaad u booqataan oo xerooyinka ayaad u tagtaan? Sideedaba sanadkii waxaa noo degsan jadwal oo yani programyada noo baxaya ah. Barakacayaasha waxaa u sameynaa xarumahooda ku booqanaa oo wacyigelin ugu sameynaa. Qaar ka mid ah haweena marmarka qaarkood inta soo wadna ayaa meel iskugu keenaya workshop training oo one day soconaya aan u sameynaa. Marka aan booqanaynana 2 saacadood oo kaleeto inaan ugu tagno xaruntooda, maadaama ay hooyooyin yihiin, bixitaanka ay ku adag tahay, ayaan wacyigelinta xameeshooda ku siinaa. Inta badan waa meelaha dhaliisha ka jirto oo dhanka nadaafadda markii la dhaho, dhanka ugu dhiban bulshada waa dadka barakacayaasha. Waxay u baahan yihiin wax ila sii keliya uma baahno, waxay u baahan yihiin in wacyigelin caafimaad la siiyo, dhan kasta wax laga baro si ay ilmahooda markaas jiil wanaagsan ay u noqdaan ilmaha soo koraya. Haweenka ama gabdhaha iyaga tusaale jaamacadda oo kale wax ka barto kale, maadaama xaruntana jaamacadda ay hoos tagto, iyaga door intee le'eg ayaad saartaan marka laga hadlayo wacyigelinta gaarka u baahan yihiin? Wacyigelinta ardayda sanadkii waxaa noo degsan ardayda jaamacadda inaan aan gaarsiino 2,000 arday tira ahaan wacyigelin caafimaad inaan gaarsiino. Faculty anagoo booqaneyna qaybaha kala duwan ee faculty-yada ee jaamacadda ay leedahay, inta badan jaamacadda waxay leedahay 2 qayb oo healthy ah, ayaga way fahamsan yihiin yani caafimaad ahaan waxyaabaha oo dhibaatooyinka jira way fahamsan yihiin, laakiin 8 kale ee soo haray wacyigelin caafimaad ayaga waxaa u tagnaa dhammaantood faculty-yadooda. Sidaas ayaa wacyigelinta ku siinaa oo ku saabsan tacdiida ka dhanka haweenka, gaar ahaan waxaan wacyigelin ka siinaa siday bulshada uga qayb qaadan lahaayeen sida loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga. Maxaa yeelay gudniinka fircooniga Soomaaliya waxaa leedahaa percentage-ka daatada la soo saaro 97% waa dadka isticmaala gudniinka fircooniga weli uu wadamada ku dambeeyo. Taasna waxaa keenaysa waddankeena ma jirto sharci dowladeed oo soo baxay oo la dhahayo qofkii gudniin fircooni sameeyay ciqaabtaas uu maraya, ilaa ay hadda sharci soo baxay ma lahan. Inta badan marka gudniinka fircooniga dhibaatadaas ayuu leeyahay, gabadhii markay weynaato dhib ayuu ku leeyahay, markii la gudaayan dhib ayuu ku leeyahay. Waa dhaqan marka soo jireen ah oo ciribtirkiisa ay noqonayso dhibaato badan aad kala kulmi kartid. Si degdeg ah looma ciribtiri karo, wuxuu u baahan yahay wacyigelin joogta ah oo la joogteeyo oo aan waqti loo qabanin ayuu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed jaamacadda 2006 ilaa iyo hadda wacyigelintaas way wadaa, marna kama caajisin siday bulshada uga ciribtiri lahayd oo u noqon lahaa mid muuqda, waxqabad muuqda soo u noqon lahaa. Alxamdulillah, hadda gobolka Banaadir markii la dhaho gudniinka fircooniga, dad qof walba wuxuu fahamsan yahay dhibaatada uu leeyahay. Jiilka hadda soo baxayana waxay u egtahay inaysan gudniin fircooni aan dad lagu sameeyo aysan noqonin sidaa rajeynayno, laakiin markii la fiiriyo still wuxuu ka jiraa dhibaatada gobollada Soomaaliya oo u baahan in wacyigelin ballaaran dhinacaas loo wajaho. Maxaa yeelay dad programyada kala duwan dadka ay kala wadaan, hay-adka ay kala wadaan, waa jira hay-ado badan oo ka shaqeeyo ciribtirka gudniinka fircooniga, dad u qaabilsan tacdiida ka dhanka haweenka ka shaqeeyo, laakiin programyadooda inta badan bees waxay ku tahay Muqdisho. Waxay u baahan tahay marka bulshada qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliya oo dhan in la gaarsiiyo, in laga baabi'iyo ummadda maskaxda hooyooyinka maskaxdooda wax ku rakiban oo ah in gabadha gudniin fircoon haddaan loo sameynin aysan yacni
aysan joogsan karin in laga baabi'iyo gabadha maskaxdeeda. Maxaa yeelay anaga maadaama jaamacad ka shaqeeyan, waxaan arkaysaa ardadii oo ku dhiban, gabdhihii way ku xanuunsanayaan. Absenteeismka markii la fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha ayaa badan bishii hal isbuuc saddex bir afar bir way ka maqnaanayaan, way ku xanuunsanayaan, ayaga dhan qaar isbitaal u baahanaya markii aan joogno jaamacadda. Taasna waxaa waaye marka dhibaatada uu u leeyahay waa gabadha. Marka yartaha oo la gudaayana wuxuu u keenayaa dhibaato weyn oo ah in gabadhii meeshaas ay ku dhiig baxdo, shook ay ku qaado, ay ku miir doorsoonto, qaar ayaa ku dhimanaya. Markay weynaatana gabadha waxay ku noqon kartaa in ay ku xanuunsato waxa loo yaqaano caadada soomaalida u taqaano ama periodka qalaadka lagu dhaho oo billaha u imaanaya gabadha inay ku xanuunsato. In markii dhalmada la gaaro gabdhaheena Soomaali inta badan markay dhalayaan way ku rafaadaan dhalmadii cunugii inuu gabadhii soo mari waayo, sidaas waxa loo yaqaan fistula ama gabadhii isku furan uu ku dhaco. Marka dhibaatadaas weyn ayuu leeyahay gudniinka fircooniga. Dad badan, kharashaad badan waa lagu bixiyaa sidii bulshada looga ciribtiri lahaa. Dadaal badan waa la sameeyey anaga MCEC ahaan, xarunta hooyadii dhallaanka, daryeelka hooyadii dhallaanka 2006 ilaa hadda way u taagan tahay ciribtirkaas inay bulshada ka ciribtir u sameyso gudniinka fircooniga. Dhankii dowladdi ayaa weli sugeynaa inay shuruuc ka soo saarto qofkii xadgudubkaas geysto oo ku sameeyay gabadhaas faldambiyeedka lagu qaadi lahaa ayaan ka sugeynaa do ilaa idmo. Iyadoo taay jirto, gabdho badan ayaa jaamacad wax ka barta, suuragal qaarkood in xilliyo kala duwan jaamacadda ay kusoo biiraan gabadha iyadoo hooyo kale ah amaba markaasay guursato iyadoo waxbarashada waddo kale, duruufaha laga yaabo markii gabadha umulo ay gasho kale, hooyo qofkii ay noqoto kale, sidee xiriirkaas aad u wajahdaan ciladaas loo xalliya? Gabadhii markii ay umul ay noqoto waxay helaysaa, gabadha markay umul ay noqoto horta waxay ku xiran tahay faculty-ga markaas ay dhiganayso. Dhammaan faculty-yado dhan gabadha way guursan kartaa, xaamil way noqon kartaa, way dhali kartaa, daraasadeedana way wadan kartaa, wax xanibaayo ma lahan. Laakiin gabadha waxay u baahan tahay in marka hore ay hesho wacyigelin ama tababaro oo sidii ilmaha markay dhasho loo xanaaneyn lahaa, sidii loo naasnuujin lahaa. Intaba xarunta way ka helaan gabdhaha oo jaamacadda, waa baraarujintaas caafimaad waa loo sameeyaa mar walba oo naasnuujinta baraxa tiran oo lixda bilood ugu horeyso ilmaha inay hooyada ay siiso naaska oo keliya aysan caana iyo biyo ay xitaa ay siin karin. Maxaa yeelay waxay u leedahay faa'iido, hooyaday faa'iido u leedahay, ilmahay faa'iido u leedahay, familka oo dhan ay faa'iido u leedahay, bulshadan faa'iido u leedahay. Ilmaha waxay ka ilaalinaysaa dhammaan infection disease-ka, cudurada respiratory disease-ka loo yaqaan oo saableyda ku dhaco dhan ayuu ka yareynayaa naasnuujintaas. Hooyadan faa'iidada u leedahay waxay tahay hooyo waxbaranaysa, haday tahay cunugeeda si sax ah usoo nuujiso waxaa waxbarashadeedana si fiican ay ugu soconaysaa. Haday hooyo shaqeynaysa ay tahayna absenteeismka, maqnaanshaha shaqada uu ka yaraanaya cunuga. Maxaa yeelay ilmihii cunuga haddaada naasnuujin xanuunkiisa badanaa, isbitaal inaa la tagtidaa badanayso, waqti badanaa kaa galaayo. Laakiin naaska difaac weyn waaye, taasna waxay keenaysaa marka inuu hooyadii faa'iido badan ay ugu sugnaato, familkana faa'iido ugu sugan oo caana diyaarsan oo nadiif ah oo ilmaha isticmaalaya, lacag kosti badana kuma baxayso oo dhaqaalihii familka marka uu usafgareysmanaya. Markii bulshada la fiiriyana ilmo caafimaad qabo oo IQ-giisa maskaxdiisa dhammaystiranta bulshada kusoo biiraayo oo isbitaalkiin xataa aanan mashquulinin oo busy ka dhigin. Marka dhammaan gabdhaha jaamacadda wacyigelintaas oo kala duwan waa la siiyaa oo la xiriirta naasnuujinta, la xiriirta nadaafadda, personal hygiene waxa loo yaqaan, nadaafadda gabadha sida iyada laftirkeed hooyada markay dhasho isku nadiifin lahayd, markii oo billaha periodka kala duwan u imaanayo nadaafadeed sidii ugu dadaali lahayd. Waxyaabahaas oo dhan waa ka wacyigelinaa gabdhaha. Iyadoo wacyigelintaas ay jirto, dhinaca kale tan bulshada xaggeeda hadaan usoo laabano, waxaad ii sheegtay in barakacayaasha ama kaamka marar qaar aad booqataan wacyigelin dadkaas aad u sameysaan. Marka laga tago dadkaas, dadka kale magaalada ku nool oo kale iyaga ma u sameysaan wacyigelin si tusaale bulshada in meelaas u wada keentaan oo kale wacyigelin guud aad sameysaan? Haa, waan u sameynaa. Programkan u degsan ayaa wuxuu yahay sanad kasta inaan 8 degmo aan booqano,
سيدي دقمو أو دقموين كمقتشة كميته سيدا أغنى دقموين كواتومن يتطبو سيدي كميته مركز سنة كان بوغانا سيدي ويحي صوهران سنة كدام بايا أسي بروغرامينا أكتيفتي غابحينين دقموين كوا بوغانا أنا وكو بوغانا نحارو إن غوبتو دا إجوغان أيا أغوتاكنا مادام أي أدكتا هاي غوبتو دين يكسو تغان أي ميل كالا تغان غوبتو دا أيا أغوتاكنا برارجون تعافي مادنا ميشاس أيان أيان كو قد بينا أنا وكال ميسان أنا مامل كدقم دا مركز oo amar weydiisaneyno inaan wacyigelinta sameeyno ee wacyigelinta caafimaad ee kala duwan qaybaha kala duwan ayaa wada siina ee waxa kale too tagna iskuulaadka ee iskuulaadka sanadkiiba waxaan u degsan inaan 16 iskuul aan booqano oo iskuulaadka ugu badan ardayda ee soo saara inaan u tagno hayna secondaryga oo kuwa ka baxaya anagoo target ka dhiganeyno ee primary ga ayagana kubo secondary ga soo gudbaya anagoo target ka dhiganeyno ayagana waa booqana waa sameena way dhinaca kale shaqaalaha caafimaadka oo kale ka hawl galaan isbitaallo ama hay'adaha u shaqeeyaan inta iyaga wacyigelinta sameeyaan ama seminar gaar ah oo la xiriira qaabka ay bulshadu u hawlgali lahaayeen oo iyaga caafimaadka dadka ugu sii shaqeyn lahaayeen ma sameeyaan ha taasna waa sameeyna shaqaalaha caafimaadka ee bulshada rayidka hay'adaha kala duwan ayagana qaar ka mid ah inta ayaa waxa u sameeyna wax loo yaqaan TOT ee teacher of trainees oo sameeyna ee 2 days soconaayo kaleeto anagoo ku toobareyno for example ee sida dabeecadaha bulshada loo bedeli karo ee oo la xiriirta markaas dhaqamada xun ee bulshada caadiysatay dhaqamada xun ee saameynta ku leh caafimaadka sida bulshadeena uga cirib tir lahayn ayaa ugu toobarna dadkaas aa toobarnay ayaa hadhow toobarka sii bixinayo ma ayna waxa u toobarna inay ayaga noqdaan ee key stakeholderska inay hadhow dadka ayaga sii toobaraan targetkiina taas waa marka 20 kamid sanadkiiba 3 TOT aan sameyna ee oo isku keenaysa 6 qof oo midkiiba 2 maalin lagu toobarayo si ay marka ay u noqdaan dad oo ayaga wax sii toobari karo ha noqdaan goobaha caafimaadka ayaga ku socdo healthcare workers alda ama NGO yada kuwa kala duwan ama civil society ga dhamaantood inta isku keeno ayaa training ka siina marka tusaale haweenka barakacayaasha oo kale dad laga yaabo in xaalada caafimaad ee wajahayaan dadkaas oo kale caawin gaar ah u fidisa marka laga tago wacyigelinta barakacayaasha marka booqano aan ku aragno qof xaaladiisa caafimaad ee dhiban tahay ama ilmo u baahan daryeel caafimaad u baahan waxaan u qabanaa waxyaabaha u qabana waxaa ka mid ah jaamacadda ayaa waxay leedahay MCH oo daawo bixiyo oo dhaqaatiir fadhiisato iyo nurses fadhiisto inkastoo uu ku yaalo qayb dheer qaybta campuska kore uu ku yaalo ay ka faa'iideystaan dhamaash degmada Yaqshiid bulshada ku nool haddana waxaan u aragnaa anaga inay dhiban yihiin jaamacadda waxay leedahay ambulance ayaa ku soo qaadnaa waa ku sii gudbinaa daawadoodana sidaas lagu siiya waxay kale tahay xarunta sameysa dadka oo yaani FGM dhibaato uu geystay gudniinka fircooniga in aan caafimaad isbitaalada kala duwan ee bulshada ee Soomaalida ay leedahay inaan geeyno oo dib aan u daaweeyno qofki u baahdo markaas inuu daawo u baahdo dad ayaa jir infection badan ka cabanaya oo dhibaato u geystay gudniinka fircooniga ayagana programku kamid yahay in la sii daaweeyo dadkaas barkacayaashana waxa waaye ayagana waxaan geeyna MCH kaas ayaa lagu daaweeyaa oo ku tala jirnaa meel dhow inaan MCH ka uga furno balse wixii hadda markaas iban aan aragnane halkaas ayaan u sii gudbinaa way mid kale hadaan u soo wacdo haweenka tusaale kale laga yaabo iyagana duruufo dhaqaale inuu ku hareereysan yahay oo kale u baahan gacan qabasho kale in haddana xirfadihii la bar lahaana diyaar ay u yihiin xirfada ceenkaas oo kale idinka ma qabataan ku saacidaan xaruntu waxay leedahay waxaa ka mid ah waxyaabaha ajendayaasheed u degsan waxaa ka mid ah in haweenka markaas baahida gaarka qaba ah inaan aan u sameyno nambarka aan qaadanayno baha yaraade inaan u sameyno shaqo abuur waxa la dhaho taasoo ah inaan ku tababarno haday farsamada harqaanka noqon lahayd hadda inta badan mar walba waxaan fiirinaa markaas xaaladda shaqo abuur ee markaas dadka ay income ka heli karaan oo ugu muhiimsan waygi hore harqaamo iyo waxaas way jireen waa sameyn jirnay hadda inta badan dadka waxay dumarka waxay diirad saaraan isqurxinta oo kaleeto
gabdhihii make-up in loo mariyo cilaan saarki dumar u baahan markaan aragno marka ayagana ku tababarna labaatan nambarka a qaadano iska yaryahay oo bulshadii ma soo koobayo laakiin still waxaan besno ah marka inaan shaqo abuur ah u sameyno kamaana taagan programka ku dhex jira labaatan qofood oo kaleeto ayaa mar walba aan soo xulna oo markaas baahidoo baahi gaar ah qaban beauty salon dhan oo dhammaystiran cilaan saarkii make-upkii wejigii la marin lahaa waxaasoo dhan ayaa lagu tababara 4 bil tababar soconayo kadib shahaaday ku qaadanayaan kadib waxyaabo oo la dhaho yacni sidinimonima la dhahaa something oo uu ku abuuranayo qofka shaqo aa u sameyna markaas inaan aan qalabkii aan u diyaarino meeshii uu ka furan lahaa kadibna qofka markaas uu shaqo sidaas uu ku galo oo inkabna uu sidaas familkiisa uu kusoo kordhiyo waxaa kaleeto cunakarinta hadda soomaaliya hoteelada kusoo badanayaan maqaxyaasha kusoo badanayaan iyadana waxay leedahay income generate waxay leedahay yacni waxay keenaysaa dhaqaale keenaysaa iyadana waa ku tababarnaa 4 bilood oo cunto karisa qofka inuu soo barto oo dhammaystiran kadibna inuu hoteelada ay soo dalbadaan dhibada marka xarunaa la heshiinaa oo cunto kariska sameyso iyo cilaansaarka sameyso ayagaasaa laga soo dalbadaa ama qofka asagaa hadhow isheegaayo wuxuu noqonayaa qof adiga shaqa shaqo u abuurantay oo diyaar u ah inuu wax qabto kuwo kaleetana waa sameynaa oo IDP-yada u baahan in la tababaro oo aqoon education la baro glasses inay fadhiistaan oo inaan wax barno way jiraan ayagan ba sameyna way maadaama muddo dheer hadda xaruntan hooyada iyo dhallaanka jaamacadda muqdisho hoostagta ay shaqaynaysay idinka ahaan dhowr mar waa tagteen dad kala duwanna booqasho aad ku samayseen oo wacyigelin aad u samayseen ma isleedihiin heerka wacyigelinta aad samayseen wax badan hadda way ka beddeshay meelihii aad tagteen ha si fiican isleena si fiican waliba waxaan ka qabnaa rajo wanaagsan wacyigelinta aan sameyna inay bulshada ay badashay inteena badan anaga wacyigelinteena waxay ku salaysnayd magaalada muqdisho magaalada muqdishona hadda forumka ugu dambeeyey aa qabanay waxaan ka dareenay in isbeddel weyn uu ku jiro magaalada oo dhan walba ku saabsan wacyigelinta caafimaadka ee bulshada ay si fiican u qaateen gaar ahaan gudniinka fircooniga aan ka wacyigelinaynay bulshada uu ka yaraaday marka la fiiriyo gobolka banaadir balse waxaa jirto baahi ah in wacyigelintii inaan aan sii ballaarino oo aan ka sii tashano sidee aan ku tagi lahayn gobollada soomaaliya wacyigelin ayagana uga soo bixin lahayn taas ayaa ah ama annaga u kaashanayno dadka degan deegaankaas ama jaamacadaha ku yaala u kaashanayno gobollada ku yaala waxaan rabnaa waxaa ku tala jirnaa inaan iidana tagno gobollada soomaaliya wacyigelinta caafimaadkan aan sii ballaarino oo ku saabsan gudniinka fircooniga oo targetkeedu yahay inaan ka dhigno zero tolerance waxa la dhaho zero tolerance yacni nambarka zero inaan gaarsiino waa dhinaca kale ardada jaamacadda oo kale iyaga kaalinta leeg ay ku leeyihiin wacyigelintaas inay idinkala qayb qaataan oo kale ardada jaamacadda wacyigelinta way ka qayb qaataan ardayda iyo macalimiinta jaamacadda gaar ahaan health science-ka qolada medicine-ka faculty of medicine faculty of health science dhammaan ardada kasoo baxda public health-ga ardada kasoo baxda dhammaantood wacyigelinta way ka qayb qaataan ayagana hay-aad kala duwan ay u shaqeeyaan wayna sii gudbiyeen ayagana dhankooda way kasii gudbiyeen tababaradana ayaga qaarkood ayaa sii dadka sii tababara inta badan waye ugu dambeyntii titoresa farxiyo gabagabada ayaan soo wada gaarnay fariintaada ugu dambeysa la xiriirta xagga caafimaadka ama bulshada aad gaarsiin lahayd ama dardaaranka kale oo aad isleedahay xagga wacyigelinta uu xambaarsan yahay muxuu noqon karaa bulshada fariinta aa gaarsiin lahaa waxaa ka mid ah bulshadeena soomaalida horto inta badan waxay leedahay dhaqamo noo degsan oo soo jireen ayaa leenahay dhaqamadaas annaga qaar waxaa jiro oo faa'iido nooleh iyo qaar saameyn kuleh caafimaadkeena saameyn kuleh bulshada fariinta waxaan u sheegi lahaa dhaqamada caafimaadkeena saameynta kuleh in aan iska yareyno waxaa ugu horeeya marka aan soo qaadanayno marka la dhaho
تعديد كذا كهوانك وحقوهر قدنيك فرعوني هراء وصو هذلنا وحقو حيقة جردلك فاميلك إسقابة إساميان وقالتو domestic violence يلو يقانا فاميلك إسقابة وقالتو لباتذ إسكو قيستان إني وضع هذل إقوة حاليان قبقها early marriage يلو يقانا أفكا قلات لغورها قبدي إيضو جركي دي ديار ونقونين غور ين أو سيدك دك أو لو غوريو مسكح ذي ذن أو ديار سنة مركب حاكو برا رجينينا دت كان سوماليت ين رقم هذا عافمات كقطر تقول إيس كيريان قبلها أنا إن وحلا برا أنا جا حرون أهان قبلها واتيح جلنا سنة كيو حقرا دينا قبلها سكولرشيب وجامعة دين أحدين إني لباتن قبلة حرون تينا وحيرا ديسا لباتن قبلة إني فري وحبرش هلان وافيرنا قبلها وباهي ضبضنا رادينا مر والبو سي آن وصين لهن إن وحبرش قبلة بضنا حتى وحاجر حرون تو درت وحبرش كو هلا وحبرتين أو هير قارين وميل في عن هذا كوضع شقينا يعني إن مركب قبلها إن وحق رقم هذا حن ولاده بلشدين وحكمت كودي ويلك ويجي هري ويلش أيا وحبرش هذا لو درجة سما هذا إنك استو أي سكيراتي أو الأجاري فإذا ذا إلا ذا قبل إيه محل برا إن تحسن محيه رقم سوجرين أو إن ستيل دتك قبل هذا جرا وباهن إن لقى بابيو إن قبل دي إن وحبرش هذا لو جد ذا لمرة والبو قبل وحبرتي وبلش وحبرتي قبل وحبرش هذا إن لو جد ذا له إن عن جر كذا عن تعدي لوجي سنين عن لبات لوجي سنين إن حبنت أن ترى إنك إلهها أقول طلع قال ماشي سنة سنة ضيفة أقصو بحده سيد إني أوهاتو يصير دين تين إسلام كيقفتو إن جود اللي جد يجي إن الله سمع أو كلية أنت سأيان جرسين هنا حرنتا إن ديارة وتها إني بلشيد وصو مع لذا وحقبتو قيبة ذيك اللي دبن وسيدا أقبل الله ونوعي مرنا حفيز كم يستعجيو إن وانسي وذينا هدو إلى إدمو ما هو ملبا ذينا سو قبتين حفيز كان een ani dad badan igu horeeyay jira oo dadaal badan soo sameeyay ee ayagana ku mahadsan yihiin ee dhamaan marka bulshada Soomaaliyeed waxa leeyahay een mar walba waxa caafimaadka saxda ah idin keenay in lagu dadaalo ee cunooyinka nafaqada laga helaayo ilmaha in lagu dadaalo ee balance diet Soomaaliyeen waxa ka maqan inta badan waxyaabaha balance diet ka ee anaga si sax ah uma isticmaalno oo dhameystiran dhameystiran balance diet ah waxa laga yaabaa carbohydrate kan ugu badan marka inaan qudaarteen dalka ka bixisay oo dalka Soomaaliya inoo bixisay inaan batsano mar walba taas aan muhiim noo ah guud ahaan daawadayaal waa nageynta barnaamijkii gaarka ah waynu ku eegaynay xarunta hooyada ee dhallaanka waa xarun hoos tagta jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu caansan gudaha dalkeena Soomaaliya barnaamijka todobaadkan amaba waxa martay inoogu ahayd barnaamijkan gaarka ah tutorial safarxiyo maxamuud yuusuf anigu waa sharmaake maxamuud xuseen ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay xagga kamerada waxay naga saacidayay maxamed axmed yulka dhinaca editing-kana waa abbas jidmani barnaamijkan lamadayntaana ku wada kulmi doono dhamaantii isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo